magaalada Garissa ayaa maalmahan waxaa laga dareemayaa ololaha doorashada guud ee dalka ee 2022 taasoo siyaasiyiinta u hanqaltaagaya sagxadda siyaasadda ay haatana bilaabeen in ay la kulmaan jifadooda. Kulan maanta ka dhacay magaalada Garissa ayaa Beesha Reer Maxamed waxay kaga tashanayeen ciddii u matali lahayd kursiga wakiilka golaha deegaanka ee Waaberi, waxaana odayaasha hadalladoodii ka mid ahaa wixii qoyskii hoosay baan soo marnay, amarka kasoo gudubtay maxamuud waa soo martay, maantana Reer Maxamed baa taagan tahay. Intan walaalahee kulley nin kasta uu ka warqabay Soomaali wax kuma mahadeel madeer, waxay iskaga warqabtaa barkinta ay kala islaa Soomaalida hebelow nin ku jecel iyo nin ku naceeb xogtaada waa hayaan xog xun yaan laga hayn bay duqaydan u dardaaran jireen. Marka kulley waa ka warhaysiin arrinta aan maanta meeshan idinku yeernay, waanad ku maasiin saadna soo ajubteen, waa arrinta iyada eh oo ninkan doorashada rabo consulka waa berin u rabo, saasaan idinku yeernay. Warkiina waa intaas, aan waliba aan idinka casrayn saa loo soo ajiibtina naguna qaataan. Asalaamu calaykum. Intaas oo dhanna tulan baan u nahay anagu baqdayaal uleh, oo waxaan u rabo inaan maskaxdooda aan dejinno, maskaxdayna aan dejinno. Saad adigeed warkii waan qaadanay waana maqalnay, waqtigana aada buu u dambeeyaa. Waxyaa fara badan ka dambeeya inaan gaalka imaadaan, sidaasaan u qaadanay oon olo noqonaynaa. cid ka soo horreysayna ma laha, saan hadda aniga naftayda aaminsanahay ila odayaashaan ka mid ah magaalada joogay. Waxaa keliya hadda aan leenahay waxa weeye hawadu waa iswada daba joogtaa. Maanta hadda aad ii gogolatay ana berri baan ku dhihi haddii ilaah yidhaaho, weliba hadda carabkaan ku dhufanay meeshan waxaan qabaa inaan nahay cid kale ayna ka istaagayno. Hadda cidda noo gogolatay oon raali oganahay ani ahaan aan ku hormaray. Waxyaalaha haddaan u fadhino maanta munaasabada waxa weeyaan ninka walaalkayna wax naga soo codsaday oo arrimo siyaasad ku saabsan. Inta badana siyaasadda markii waqtigeeda la gaaro waa isku qasmataa. Waxaa aad u fiican intaan weli la gaarin dadkan la kala hagaajiyo, la kala nidaamiyo waa fiican. Maanta hadduu asiga u yimid aanan qirnay, aanan ka markhaati kacnay inuu asiga ugu horreeyey, marka maxaanuu diidayaa inaan u qirno? Waxaan jeclaan lahaa inaan dhahno asagaan qaadno. Marka Reer Maxamed waxaan u malayna waa beri ninkii maanta gogol noo dhigtay oo waa beri u horeeyo waa Abubakar Suu. Taasaan karayn ha la qireen, waxaa daba taal ninkii waa beri u horeeya hadduu isagiiho waa duugowday in la dhihin kii beri imaado run loo sheego. Kii waa beri ogada imaado Reer Maxamedi intan meesha fadhid inay run u sheegto oo loo dhaho ninkaasaa ka horeeya. Marka anigu waxay ila tahay nimankan walaalayn hadday soo horumareen kursigan aan u dayno ayaga kursigan aan u dayno kursiga ruqaana ilkajiiraha loo daayo. Waxaan rabaa maanta inaan wada isku ogaano shaqadu rugada bay xoogis, laakiin inta waa inta talka weysa wada isku ogaano inaan dhahno labada kursi, kursina ilkajiiraha aan u calaameyno, kursina aan Maxamuud u calaameyno. Weliba kursigan maanta wuu adag yahay, aad buu adag yahay. Kursigan samadal baa naga dambeeya maanta, bahasha meel xun bay maraysaa. Waxaan rabnaa anagoo isku duuban in aan samada ku galaano walaalo maanta noo daa. Kaana walaalaha naga reelka jiirte masanaani iyo meesha ilaa fuqa waa isku madaxba kale mahee inaan kursiga ayagaan u istaagno oo weliba sahan badan intaan u dirno aan ahno labada kursi aan kala qaadane Reer Maxamed labada kursi ku kala jeeso. Saasaan anag waa joogno, taasaan soo jeedina. Ilka jiiro gogosher maad adaale Maxamuud ma dhowaa loo dhigay, mar kalaa loo dhigay, Cumar toban kooraa loo dhigay. Gogosher ilka jiiraa lagu soo dhoweeyey maanta. Ilka jiiro waxaa lagu xigtaa baan kuugu ah, waxaad igay maatana baan ku diyaaran ku ah. Hadduu ilaahay ii qoro waan ka bixdaanay. Intan naay ku qaabishay ha naga ahaado asagaaras, ha
حتى هذا التفاف كلان صار أنت ماشين كرة أوجو ما كيري ما كيري ما كينو حسن مثلاً صاب وانك هذي كتير فارح في خير بدو دكتور على قد جورج ماشين نقول على قد جورج ما تان تان كمرنا هذا يعني نقول بدرين هذا نقول ما لسه نقول ما ذي يا أخي كم إنسان ليك جدار كا جدار كين بعده وعلى قاعه هوري لمن ده رحمة الله سبحانه دنا ما قارس دنا ما مثلاً مدن أبو بكر سجو وإسق على هالجوشة أياسي وين أقوم هذا عليي دمان أنتي صاح درتي كل كان السياسة ذات. طول كيجو وما سنتهن وات إشرف تاني إله نشفرو مقام كذا سيسن وان أركي إن شاء الله وأنا جنا وان دذال دونا واحد الله واحد بنوع عليا كم دقة غايو. إن شاء الله تعالى وح الله وحر نوسع سيو ماذا حنك هاي كله كلن كهاد بوسيهر ليه هاي سيد ولا ليه الشيعان مددر بوسو سعدي مالحاض ما تركسو جيني هاي وقصه وقصه هو سيء وحرجينا إن شاء الله تعالى ماجن ملك السر يسوينا سيجيو